gudoomiyihii rugta ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed shukri oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta rugta ganacsiga ee Soomaaliland ayaa waxa uu shaaciyay inuu gabi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiyenimo ee rugtaasi oo uu soo hayay muddo gaadhaysa 8 sannadood waxaana uu xilkaasi si rasmi ah ugu wareejiyey ku xigeenkiisii toy bishu tahay 30kii bishii 2012aad 2018kii maalintii ugu dambeysay aan malaynayay tahay go'aansaday shaqaalaynimadii la socodsiiyo xilkii gudoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababo aniga ay gaar dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo guddida maamulka oo fadhidana markaa u bandhigay way iga aqbaleen waan ku mahadsan yahay sideed sano dhowdhow ayaan xafiiska xilkiisa gudoomiyenimo hayay 2011-kii laymanka saddex sano ka horreeyana waxaan ahaa gudoomiye ku xigeen 2011-kaasano ama 2012-kaasano iyo xoogaagaasi aan joogay waxay u muuqatay inaan intii maskaxdeyda aan tuujin karayay ee xafiiskan aan u faa'iideyn karay aan u faa'iideeyay wixii aan ka gaabinay gaabin karay yarada ka gaabiyay sidaa awadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkan soo gaarsiiyey ka sii qaata xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa waa xilligii ma jiro dadbaa isoo weydiinayay arrinta ilaa maalmahanba waa la maqlayay waxbarashalo cidduu doonabaha ahaaday igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo boor la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiyaa iyo guddi fulineed iyo xoghaye anigu waxaan accountable ahay gudoomiyaha xilka u igmada guddida maamulka oo raggan fadhiyaa tobankaas sano karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaan ku wada shaqaynayn xiriirka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa nina yidhaahda maxaad uga tegaysaa mooyaane nin yidhaahda nin wada raagtay dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin xasha ma dhicin xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan hojoogaha hantiilayda gaar ahaan ee Soomaaliland wuxuu doorbaha lahaaday waa hay-ad sharciya dastuuriya ku fadhida xeerar golayaasha qaranka ansixiyay saddexiisa waa hay-adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya wada shaqaynta xukuumadda aan u leenahay inaa maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto bal madaxweynaha nimanka jooga wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codso inaanu kasoo shaqayno ama uu amray in talada dhaqaale ee iyo ganacsiga dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qayb muhiima ku yeeshaan inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo talo naga weydiiyo wasaaradda ganacsigu ah halkaanu kaga xidhanno xukuumaddu si waxa weeyaan xiriirkaygu waa maanta ugu wanaagsan yahay muddadaas aan xilka joogay igu asturay xilkii la yigmaday maanta aan ka tegayo iyadoo laygu canaanan ahayn kunana ceebaysnayn iyadoo layguna canaanan ahayn kuna ceebaysanay inaan maanta xilkii wareejinayo dadaa joogay waxaa noo suura gashay inaanu xilka daadajinno oo gobollada ganacsatada jooga aanu ka sabayno guddiyo ganacsooto oo le mandateka guddadanu leedahay oo heer gobola sideedabana nolosha qofku xil bulsho
ama qaran uu hayo waxay ku fiican tahay iyadoo la jecel yahay inuu ka tago si loo xasuusto waa qof markuu xultaga labu baa la yiraahdaa wallahi ninkaas oo hawshaas si wanaagsan buu hayay maxaa dadajiyey waa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa.